بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ ما أنتين بقى خيارته إذا قيمها قاية يقدرين تبدأ إيه هو ده النجلاح الرسائي مدنيال يمرقوين بقى داود يال كسر ده وده مركن وروح نجسوا قال جودها دلك إن لدرس كا يد على ذا دونك وركي وكابن إذا ما دقارك السماء الآن فرقود يهيا قبل كبران أيامانتا قعانتا كسر لغاية صندوق أي ليهين قد دورشوين كا دولة قبلية كبوتلان مدحوين كحيين كا السماء الآن مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أيامانتا حرق كتشري لسمع السوب الله وقوم قعدري دير مول أول لغي هرقليي برتمها مقالد هرقيساء مناسبة بلاران أو لغو بردير قيو برفسير محمود محمد ورسام أفي وكميدها معلمين تجامعة دهر جيسا أيامان تلغو قبتيهول كجامعة دهر جيسا وقاسكا قبل كأوضل أيامان تا حفلة سقوتين أهل لغو سمي فقارا خيريا دا إيه مقالة بورا مع دبت بحياشا دالك مصر أيامان تي أفراد كسوغانا فقارها تحرير يوغو قاركودا يعصنيان اللي سوء اليوم دحويني دالكاسي غار كرانا أي كسوهر شيدان داوذي الكواسوا قدوبادا وركينا أكوبان إمكي هاتنا إساقيو فافاسان إذا ما دقارن كسومال لان كسوغان شيدو هره غارهان غوبال كباران ايا ماانتا غعانتا كسو دقايا صندوقي دورشوينكا دولة غوبالايد كبوتلان حالكاسي او سيقر سوديا لوسو قليي إذا كان كارن كشمولات سومالا إفندقول يا قبل كبرنا يا قامت كسر قطيس أنا دوني دورشون كبرل كبرات كبدلن كواسو شتو جيس لبسو قلي يا قبل كبرنا سر دوني يا وحى كبدو ترى دم ما بعد كي يكوش قال الله عين قد دورشون ككوميشن كيكو أكو عبد الله عين عبد حياشين سر كيش سلك سد عساك تشر شرايط كو قبتي مقالة جودها عرقابو كاسو أي كجور بحنا ين مشي أي كسر إنسي أي أسو قبتين وحنا هذا لذو ذي كملها ترى دكمل وقال تقولي بدلاً وأبلغ يلا صوري أجب كاسو أكيد وهو تلقى الدورش بدلاً تليها وركا كتر سن قطنا سلاش السدحات سلك السدحات إذا كغرنكا أيام ما ساك مرك يا سعدو سجارك الصبح منه أيام ما ورد حي سألبه يبلغ وبرني لا ساسكو هرين haddii baasadana muddo isiriyay iyo nagaanta lagu dhigay aan aniga oo ah taliyaha ciidanka qaranka gobolka baran waad ogtihiin bariyahan waxaan ku hawlaneen xuduudaha Soomaaliland oo gudlaan ay ku haysay Faragelyo haddan korna aan uga degnay oo nirnaga daasta waxaan idin aray markaa xuduudkiina ku ekaada saacadda laga bilaabana diyaar waxaan u nahay gobolada goobtii wax yaaliin ay soo galeen ba inaan soo qabanno xatiib aniga oo taliya qaybta gobolka Baran sida awgeedaad baan ugu hambalyeynayna ciidanka soo qabtay uguna mahad celinayna waxa ay mudan yihiin qaranka ka jawaabi doona hadii la raali ka noqdo haddii sanad duqanaya waxay ku soo beegmiyeen xilli ay go'ciidanka qaranka Soomaaliland heegan ugu jiraan ilaalinka amniga iyo duwaa doorashooyin ka soconayaan dowlad goboleedka Puntland barxad maxamuud geedi تلفزيون كعالم يبلش أرجعه. مدحون كحجين كجمهورية سومالان مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أيام أن تحرق كتر بسمع الصوب أو لجهة الجري برتمها مجرد هرجيسا كاسي أو لوجو مقعدري دير مال. مدحون كحجين كجمهورية سومالان مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أيام أن تصير رسمية حرقة وكتر بسمع جناسية عصرية أو إيمال جلسة شركة دين دير جروبا إسلام مركه أنت أنا إكمل قشن يهنا لبعتن مهرضاد أو لجو إيبيو ganacsiga kala duwana balaadhan oo xaliga laga jiray dhismahani ayaa lagu qabtay hoolka dhismahaasi deeramool waxana ka soo qayb galay madax ay ka mid ahaayeen madax ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saydic wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade wasiirka cusub ee wasaaradda hawlaha guudiya guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Ahmed wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga afayeenka madaxtooyada gudoomiyaha rugta ganacsiga gudoomiyaha guud ee kadaha inda deero Mustafa Cabdi Awad Saladin iyo Marti Sharaf kare ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda inda deero group Mustafa Haaji Cabdi Awad Al Hana waxana uu faahfaahin ka
kabixiyay dhismahan iyo waxa uu dalka ku soo kordhinayo waxana uu sheegay in dhismahan uu yahay dhisma u qaabaysan isla markaana u dhisan sida kuwa caalamka sida moolalka ganacsiga caalamka isla marhaantaana lagu iibiyo ganacsi kala gadisan bulshadana uu qiimo weyn ugu fadhiyo sidoo kale waxa isna halkaas ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland isagoo amaanu soo jeediyay shirkadda Indadeer Group oo uu ku tilmaamay shirkad dalka wax ku soo kordhisay wasiirku xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga iyo waliba Cabdiraxmaan oo xigaalo isna ku hadlay afka meheradaha ka hirgashan dhismahani ayaa dhamaantood waxa ay si isku mid ah uga mahadceliyeen shirkadda Indadeer Group wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta Cabdirasa Khalif Ahmed oo isna hadal kooban ka soo jeediyay waxa uu ugu baaqay ganacsatada kale in ay la tartamaan ganacsatada caalamka isla markaana ay dalka wax qiimo leh ku soo kordhiyaan waa kuwan mas'uuliyiinta ganacsatada iyo waliba wasiirada kala duwana ee madashaasi ka hadlay hadaladoodi aad iyo aad u mahadsantihiin ka soo qayb galka furitaanka xafladda mudane geel aad iyo aad aan ka warano boolkii uu ka kooban yahay oo dad isfahan iyo walaba dhismeed labada dhismeed isugeel meheradeedu waxay ka kooban yihiin 10 meherado hadda kaan joogna waxa weeye 20 meherado walaba 20 goobood 20 goobood oo ganacsi oo fogaanka saaran ganacsi gaar ah iyo ashiyaa gaar ah sida ula socotaana waxa baaq in ay shirkadda ay dadku ugu wafqanay markale iyo qorof kale iyo qiimo kale oo shirkadda beena group of company ay ku soo kordhiyay Soomaali haddii jirtay xaq ah ganacsiga Soomaaliya dibadda uga ka keenay intii aan ka gashay ma garanayo goorta ay soo noqonayso ma ay ka bedelin sida mushkilayaasha sidaa intii aan ka gashay ee Oscar ee lagu qoray ma garanayo gudoomiyaha shirkadda istaafada amni allah oo qaran ee sidada deera ay furuub ay ka fulisay dalka haddii maxamed shukran ka waramay police ka hadlaysa baada kii uu ka waramay tii uu waxa loo bixiyay deera loo bixiyay ee deera police fadhi taqaalay ku waxay ku qorki ma ku taala dhexda waxa bixisay shirkadda deera ku ma bixisay runtii aad ugu xamaynay shirkadda deera qurud oo wax qabadkeeda dalka ay ka qabatay iyo meesha ay kaga jirto ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka intaba la xusay iyadoo mar kasta ama wasaaradda jooga ama mid kale jooga ariga ay ahaayeen sii tahay dhaqan ahaan dhaqaalaha dalkeena iyo nolosheeda iyo horumarkiisu wuxuu ku dhisan yahay gabagabadiina madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliha ayaa waxa uu ganacsiga Soomaaliland uu ku booriyay in marka laga yimaado agabka ay dibadaha ka keenaan ay dalka ka sameeyaan wax soo saar isla markaana ka faa'iideeyaan khayraadka dalka ku jira waxana kamid ah hadaladii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo raakin maanta geesan ee maanta wuxuu marayso waxaan xubinki jiray balaayax sidii qasax loo xubinay horumarka la raadinayo geesi waya hore martay ku bari tuntadi abuurna horumarka la gaaray geesan ka taalada ah marka maanta geesan geesi ma hawo qasax sawal oo martay inta aad iyo aad waxa maanta ka dhacay garaasada Soomaaliland iyana maanta ku jira Soomaaliland ee ka shaqeynaya dadka horumarkiisa ay ku taariya aad iyo aad loo maqleyna gaar ahaan maanta waxaan maqleyna wala walaalaya aan ku jira hawsha fulisay Allah wax soo wadagi Cabdi Cawad Xaji Cabdi Cawad oo ah wiilasha saaraha ka tagay oo qaba anigu lacag ma shaqeyso haddaan saaxadu ku badnaan ma shaqeyso
gabagabadiina madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Saylici iyo golaha wasiirada ee socdaalkani ku weheelinayay ayaa mid mid u booqday 12 ka meheradood ee uu ka kooban yahay dhisma ganacsiyeedkan casriga ah ee ay maalgelisay shirkadda Indadeer Group waxaana ay mulkiilayaasha meheradahaasi faahfaahin ka bixiyeen sida mugale ay uga faa'iideysteen dhismahan Deera Mall oo ah dhismihii ugu horeeyay ee noociisa laga hirgeliyay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa tan ayaa ka mid ah horumarka ballaadhan ee maalinba maalinta ka dambeysa ay ku talaabsanayso lagana dheehanayo caasimadda mugaweyn ee Soomaaliland ee Hargeysa munaasabada lagu barwardiiqayo Professor Maxamuud Maxamed Warsame Afay oo kamid ah macallimiinta jaamacadda Hargeysa oo dhawaan dalka ku geeriyooday ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Hargeysa munaasabadu waxay dib u sir sare loo soo gaasimay isla markaana lagu barwardiiqay lan xariis Jennifer Dowsaha ka waraabiye marxuum professor Maxamuud Maxamed Warsame Afay kamid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa ee maanta lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Hargeysa idan munaasabadarina ay ka soo qayb galeen qaar kamid ah professorada iyo macallimiinta ka hawlgala jaamacadda Hargeysa xilibana ka tirsan golayaasha qaranka iyo martishaaf kale oo aad u tiro badan oo qoreyna waxa munaasabadaasi ka hadlay professor Farax Barreeshide professor Maxamed Cabdullaahi Buuni gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Hargeysa professor Maxamuud Awdaahir gudoomiyaha jaamacadda Gabiley professor Hussein Ahmed Duale xiliban Maxamed Ahmed Obsiye kamid ah xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland Mayr Kowre degmada Gabiley Khadra Haaji Geed Abwaan Hassan Daahir Ismaeil Warsame dhammaantoodba ku noqnoos isla markaana ka sheekay taariikhdii oo marxuumku kulaha gudahaanba baahda waxbarashada macallimiinta iyo waliba jaamacadaha dalka aan Ilaahay uga bariyay marxuum Maxamuud Maxamed Warsame Afay in uu naxariisii jeenay Firdowsa Kowrabiyo sidoo kale waxay mas'uuliyiinta dhammaantoodba isku raaceen isla markaana ku tilmaameen marxuumka in uu ahaa shakhsi daacad ah isla markaana in badan bulshada wax u soo qabtay waxaanay Hussein in marxuumku muddo 10 sanadood ah wax soo dhigay isla markaana wax soo bariyay bulshada reer Soomaaliland isla markaana maanta ayihiin macallimiinta iyo hoggaamiyasha dalka ardaydi wax soo dhigay professor Maxamuud Maxamed Warsame Afay ana naxariisi jeena Firdowsa Kowrabiye oo hadda waxaanu xagayaynaa waxa ka dhintay oo ka tagay lix bambaatadeed waxa ugu horreeyay Maxamed Faarax oo dhihi dijeherka ahaa waxa ku dhigay waxaan isu sujeedaynaa munaasabadan tahdiinka ama rodiisa dadkiinka saadadlay aad baan ugu mahadnaqayaa arday iyo macallimiinta iyo dadkii ka qayb galay aad baan ugu mahadnaqayaa waana ugaaska gobolka Awdal ayaa maanta xaflad sagootin ah lagu sameeyay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Ugaaska ayaa dhawaan u kaxtimi doona magaalada Dirdhaba ee xarunta gobolka xarunta dalka Itoobiya halkaasii oo uu fadhigiisu yahay. Ugaaska beelaha deega gobolada Awdal Sanaal Gabiley Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobley Ugaas Toodi oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga hambaxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal daba intii ugaasku ka boqolin magaalada ayaa waxa fagaaraha khayriyada isugu soo baxay kumanaanka qof ee ku nool gobolka Awdal iyagoo halkaas uu ugaasku bulshada goobtaas timid u duceeyay daba waxa halkaas uu go'aantii ka hadlay gudoomiyaha golaha deega ka degmada Boorama mudane Saleeban Xasan Xadi waxa uu la tilmaamay waasteeni inay musuqootilo oo muddo badan joogay duco iyo khayr la soo maray shaqo ugu dambeysay afeesidi maamulka dawladda ee bulshada lagu adeegayo waana ugu mahadnaqayna waxa kale oo yagna halkaasi ka hadlay Suudaan Saleeban Cali Ismaaciil iyo Suudaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxaa hadalladoodii ka mid ahaa laba shay bay ka tubtumaysaa
ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ugaas cabdirashiid ugaas roobna ugaas toodi isagoo bulshadii goobtaasi isugu timid u soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya oo isugu jiray duco waano iyo dardaaran الله حسن اسمع الشرب يا ري وش تي في فقرا خير يدك يا غدها مغالده بورما حفلت بلاران او عاش شرف ايا بنكي حالي اها هوتيل كراون اي مغالده هرجيسا لوو قبطي عيارتيغا خولكا غوبلكا هاود حفلت عاش شرف اها لوو تلغلاي كوخدي غوبلكا هاود كوخدي غوبلكا هاود و عياراسي كوبكي كوبلدا سومالي لان ايا بنكي حالي لوو قبطي هوتيل كراون اي مغالده هرجيسا حفلتن واي كسو قيب كلين خيلديبانو يي مرتي شرف اادو ترا بدن ايا وها اوغو هورين هلكاسي كادلي خيلديبان احمد محمد ديري النعنع وحنا كميده هادلي سيساتان شو بيري كوبيلو الميكروفون كو قبشي تي ميلو دي تيلو aswaata ta ka waxa la leeyahay halkii ba taagan aanu molocheh ba in gustoni na qaliila ay ciyaartii waraasiga ciyaartay haywaan aad gisiisay waxa qaliila ya hambaliya allah ciyaar waxa sabaqayteen laakiin anagu heelbo molocheh ba hagaana ka wamriin oo gaala wasalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxa sugnay madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka hawd jibraal jibriil waxaanu u dhisi da tan سمعت بقى ترى واستعد له كل ما جوفر حدد وحفلته ولقوها هو المرينة أيوه ده اللي يردي سود ده الشيء يكون ياري سمك عقولك وعش شرف لو قص لي أن وحن مرها روما هتقيا قبله نصو أبني حفلتن أنتي ده ذكر بحيي، أي وقت كده ذكر بحيي، خوشة مدي يا جروبي، أدي يا دم أنتي وكم هذا غير لا إما نديك هوا ولا برد ولا، واحد كلام ما هذا غير ما تشرف طيب ما تسوى غير بشيء وقت كسيسي، بنتي واحد رخرا، قبل كهوك. وقبل بلارن وقبل كنتي كلمية ده عادي عرف رمضان وحسنا ومدى شاسي هذا لكو بان كسو تشيدي يوم راحل كي كلادونا كوحد هاود سومر تي طوبرها كوحد هاود آدن محمد آدن وحاني سبيين هبليه هريان هين هبلهن وحاليه هاي ولا يبتاقر لا أنامو جسين إلهي لا يدكت جسايسي دونا وحاكلون سلام يا حلبان أحمد ديري نعنا وحكرا السلام يا ليالتين قبل كهوت سدرناتود يا معلميتود وحالي هاي إن شاء الله سند كان وهو قيدين تدال كي نقلي نسيبكم بين مجهد إن شاء الله سند كتبين كبهون السندرنا وحان وحان إير أرمها تيم قبل كهوت واتين اسكو دوبان واتين تيادو داو تين waxay igu halkaasii hadalkaas kaga daban baray xildhibaan Saad Xariir Umar Toobare Cabdiraxmaan Xasan Timacade iyo masuul sare ka socda hay'adda BSI waxaan dhamaantood sheegeen inay ku faraxsan yihiin kooxdaha guushii ay ka gaadhay koobka iyagoo soo gaaray semi-finalka hambalyo tiraya hablaha xafladan inoo sameeyay ee qorqortooga ahayn qorqortooga waxaan kala hambalyo tiraya ciyaartay goolka hawl iyo xilbaan nacna oo adeystay diisa runtii anagu xoog badin maayo dubiyaha yahay
waxyaabaha halkaas ku soo marnay ciyaaraha u xiisa badan kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Samo iyadoo gabagabadeena halkaas shahaadooyin iyo qadar lacag lagu gudoonsiiyay ciyaartoyada gobolka Hawd uga ciyaareysay waxaana gabagabadii halkaas lagu gudoonsiiyay shahaadooyin sharaf xildhibaan Axmed Diiriye Nacna iyo kooxdi gobolka Hawd iyo qadar lacag ugu tala galay gudiga G16 Axmed Sadar Bulsho TV magaalada Hargeysa dibadbaxyada lagu taageersan yahay madaxweynaha hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa maantii afraad ka socda fagaaraha taxriir ee magaalada Qaahira iyadoo dibadbaxyaasha qaar koodna ay dalbanayaan in aan dib loo soo celin madaxweynaha hore ee dalkaasi taageerayaasha Mursi ayaa maantii afraad deganaa dhowr fagaare oo ku yaala magaalada Qaahira waxa ay dalbanayaan in xukuumadda lagu soo celiyo Maxamed Mursi oo military gu jagadisa ka qaaday Mursi iyo dhowr hoggaamiye oo ka tirsanaa xisbiga iyo ururka waana muslimiin ayaa wali ku jira xisbiga dhinaca kale madaxweynaha KMG Masar Cali Al-Mansur ayaa sheegay in uusan Maxamed Al-Bardici uu magacaabin ra'iisul wasaare in uu noqdo Masar doorsi horeysa ayaa war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha lagu sheegay in Al-Bardici la magacaabay magacaabida Al-Bardici waxaa ku gacan siiyay xisbiga Islaamiga ah ee Al-Nur oo qayb ka ahaa hannaanka isbeddelka lagu sameeyay dalkaasi ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa isaguna ku gacan siiyay ee Albert iyaga oo sheegay in magacaabidaasi ay military ku dambeeyeen laba qof ayaa ku dhintay halka 180 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarada ay ku soo dhacday magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka diyaarada ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Azina Airlines oo siday in ka badan 300 oo rakaab ah iyo shaqaale shirkadda ayaa dhulka ku soo dhacday Mareykanka soo degaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada San Francisco maalintii Sabtidii ee shalay toole wiiraan laba qof ayaa ku dhimatay waxaana ku dhaawacmay 180 qof oo kale diyaarada ayaa duulimaadkeeda ka soo bilowday magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha waxaana ayna ku soo hakatay caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Zunur kor intii aanu soo duulin magaalada San Francisco gobolka California ee dalka Mareykanka diyaaradan ayaa nooceedu ahaa Boeing 777 ayaa rakaabka saarnaa waxa ay badankoodu u kala dhashin wadamada kala ah Shiinaha Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka shirkadda diyaaradaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in labada qof ee dhintay ay u dhasheen wadanka Shiinaha ayna fadhiyeen kuraasta dambe ee diyaaradda labada qof ee dhintay ayaa lagu soo waramaya inay ahaayeen laba hablood oo dhalinyaro ah goobjoogayaal ayaa sheegaya in bilowgiiba ay diyaaraddu markii ay soo dageysay ay gadaashad dambe ku dhufsatay labaha ay diyaaraddu cagta dhigaan gadaashad dambe ee diyaaradda ayaa gooday waxaana diyaaradda inteeda kale qabsaday dab iyadoo holcaysa ayayna diyaaraddu markii dambe istaagtay koox dambi baarayaal ah ayaa loo soo diray magaalada San Francisco si ay u baaraan wixii dhaliyay shilkii diyaaradda ku dhacay ilaa himiladu ay ahayd mid aad u wanaagsan ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay 80 qof oo kalena waa la la'yahay kadib markii tareen uu ku qarxay magaalo yar oo ku taala dalka Kanada ugu yaraan 3 ruux ayaa ku nafwaayay 80 kalena wali alaanka walaalayay kadib markii uu qarax dhashay tareen oo caqaada saliida qeyrin qaraxan waxa uu ka dhashay magaalo yar oo ku taala bartamaha dalka Cadan olol ayaa cirka isku shareeray iyaga oo qiiquna uu istabeeyay booliska ayaa hawlaha raadinaya wixii sababay qaraxan waxaase loo maleeynaa in uu khatartan ka timiday kulka ka dhashay saliida dhexdeeda khayrteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhsay mudanayaal iyo marweynba daawadayaal intaasii waxay noogu eeg war wixii laga soo gaaray gudaha dalka dalalka inala dariska iyo dacalada adduunka intaba